مسؤولين تمام ملك جبلان أيام ما أنت تبر إذا حسابنا أصو حري قارك كم إذا ماذا جبلان سيدا وربحين تاني ونوقوها يو وريها يقا مسعود عبد الله آذن سيمنار كان أيمان مسؤولين تمامل كجبلان أسوء قبل قبيين قار كم إذا عيدا كجبلان أيا وحالقو بلان هاي حسابات كي يسيدي عيدا ما تابرك قاتي أيو قارسين لهايان عيدا ماذا كلي أغاسمها وسارة دماريا دا أيا وغورين شرحات كبحيي تابرك أيو سو حرين عيدا كان أوشيان سو اندي مددي تدوات كا هيدين ساك أي قبل قبت هاي سيمنار كان معلمين كلا دواني أي بحنا يين سيدي هداد مغلي سينا lagu baranayay dad loo diyaarinayo inay xisaabiyaal noqdaan dhamaan maadooyinkii caawin lahaa iyo xirfadihii la xiriiray qofkii inuu noqdo xisaabiye buuxa seminaarkaas anigu waxaan aad ugu faraxsanahay saakay inuu noo gabagaboobay waxaan aad ugu faraxsanahay tiim ku haboon inaan tababarkaasiino inay noo yimaadeen oo aan tababar ku filan siinay waxaan ku kalsoonahay macluumaadkii loogu talagalay dadkaasi inay u qaateen sidii loo baahnaa waxaan kaliya rabaa inaan dardaaran bixiyo inaan soo dhaweeyo waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay afayeenka maamulka Jubaland Cabdi Nasir Seraar Maax iyo qaar ka mid ah macallimiintii tababarkan bixinaysay markii xeelada la gaaray waxa ka mid ah maartay Jubaland runtii oo horumarka in maanta aan soo gaarnay ciidamada kala gedisnaa ee runtii Jubaland saraakiishoodii ama noqdaan maartay qaybtii booliska iyo qaybtii daraawishta iyo qaybtii amniga nabad sugidda intuba in aan soo gaarnay inay qaataan maartay seminaaro noocan oo kale taa insha Allah biidhnillaahi alkariim waxyaalaha maartay horumarka ee la gaadhay runtii ka mid tahay oo ogtiino Jubaland caqabaadkay soo martay iyo dhismaheedii yani waqti kooban buu ahaa waqtigaa kooban runtii haas leeyahay xayala fara badan oo runtii macluumaad ah oo muhiim ah oo ay ka mid yihiin maartay dhismaha runtii ciidamada Jubaland oo runtii si habsami leh ay maartay shaqadooda u socoto shaqo aad iyo aad iyo aad u wanaagsan runtii haya oo aan isleeyahay ciidamada u diiday magaalada Kismaayo eriyada hadda maartay amniga maamulka gacanta lagu hayo ashaab inay ciyaar ku sameeyaan ay ku ciyaaraan amnigeeda aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa liintu dowladda Jubaland inay ku ixtiraamaan oo ay u aqoonsadaan oo sharciyad ku siiyaan dadkaasi inay yihiin dadka u qaabilsanaa hawshaas oo ay ayaga hawsha u daayaan ayaga lagala xisaabtamo lagu ixtiraamo dadkan tababarka qaatay iyaguna ay qaataan mas-uuliyadda ah xilka loo dhiibay sidii loogu talagalay inay u fuliyaan oo ay cabiga la saaray iyo culayska la saaray ay xilkasnimo ku qaadaan labada arrimood marka la isla helo waxaan isleeyahay waxaa dhacaysa in dadka loo adeegayo ee khidmada helaya ay helaan khidmo wanaagsan oo professional ah oo u baaboo khalalka iyo wax Mas'uud Cabdullaahi Aadan Somali Channel magaalada Kismaayo